hanti wacan oo wanaagsan daawaday halkan waa nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo leeg garay shir garay aragtidaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Daawade saaxiib, waxyaabaha daawad doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah left green oo shaaciyay musharaxa uu taageerayo xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xogo warbixin iyo dhacdooyin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan. Degmada Wadajir oo looga qaxayo lacag nooc cusub ah oo shacabka lagu soo rogay, waxaan idin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman xilli degmooyinka kale ee qaar iyana qaatay ka taagan yihiin mashruuc cusub oo maalintaa jira oo ay soo kordhiyeen xubno dowladduna markaasi gacan ay ku siinayso. Waxaan idin soo gudbin doonaa xogo baad markaasi ku qotonta oo magaalada ka taagan iyo heshiiso shirkado markaasi ay gaarayaan qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada halkan waa nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo leeg garay shir garay aragtidaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinka warbixinada iyo faallooyinka aynu halkan ku bidhaamino oo aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaa inaga xasuusina inta aanan gudagelin warbixintan inaad markaasi leeg garayso oo aad sidoo kalena shir garayso. Left green ayaa shaaciyay musharaxa uu taageerayo ee xilliga waa xilkaasi gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Left Green oo shalayta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa durba bilaabay ololaha doorashada gudoomiyaha golaha shacabka isaga oo calaamiyay musharaxa uu taageerayo. Left Green oo soo xulay dhammaan xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay kulan isugu yeeray saddex musharax oo ku dhowdhow oo xilka markaasi doonaya, kuwaasi oo kale ah Xasan Cabdi Nuur, Xasan Eelaay iyo Aadan Saransoor. Sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan yahay oo markaasi aynu soo xiganayno, madaxweyne Left Green ayaa shaaciyay inuu si buuxda u dhisayo xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo ah nin dhalinyaro ah oo aad ugu dhowdhow. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday Xasan Eelaay iyo Aadan Saransoor inay tartanka ka haraan oo ay taageeraan Xasan Cabdi Nuur. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur ayaa la filayaa inuu musharaxnimadiisa si rasmi ah ugu shaaciyo xaflad caawa ka dhacaysa hotelka Dekale ee Muqdisho, taasi oo lagu marti qaaday xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah. Xasan Cabdi Nuur ayaa la filayaa inuu loolan adag la gelayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdulaahi Balaag oo ayagana xilka u sharaxan, inkastoo la sheegayo rajada Aadan markaasi Madoobe aysan badneen oo loolan adag uu markaasi la geli doono Black oo isagu markaasi loolankiisu la sheegayo inuu adag yahay. Musharaxnimada Xasan Cabdi Nuur ayaa tijaabo u ah awoodda Left Green ee baarlamaanka iyo sida ay ugu xiran tihiin xildhibaanadii uu soo saartay, waxaana guusha Xasan ay tusaale u noqon doontaa sida xildhibaanada Left Green uu saameyn karayaan doorashada madaxweynaha. Dhinaca kale, siyaasiyiin xog ogaal ah ayaa markaasi nuxurka u sheegaya inay adag tahay in Xasan Cabdi Nuur laga qaado xildhibaanada sababo la xiriira khibrad la'aan, balse hadduu guuleysto ay ka dhigan tahay halis cusub iyo baarlamaan markaasi ka sii xun kii Maxamed Mursal uu hogaaminayay ayay leeyihiin xubnaha mucaaridka ah ee markaasi Left Green. Waxa markaasi qorshaha u riixayo diidan, si kasta oo xaaladu noqoto, waxaa sidoo kale jiray xubno dhowr ah oo markaasi doonayay inay isku sharaxaan kursiga. Cabdirashid Xidig oo Jubbaland ka soo xarooda oo markaasi ka soo gala, iyo sidoo kale xubno kale oo dhowr ah oo la sheegayay Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo markaasi iska casilay xubinnimadii uu ka ahaa xisbiga Himilo Qaran Shalayto ayaa sidoo kale aad markaasi loogu badinayaa khibradda marka la eego, inkastoo uu markaasi way karayo maadaama qarash xoogan lagu bixinayo cidda qaadan doonta gudoomiyaha golaha shacabka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wuxuu ka mid ahaa xubnihii markaasi u soo shaqeeyay dowladda waqti badanna soo geliyay, wuxuu ka mid ahaa xubnihii markaasi xilliga ku meel gaarka ah waddanka soo shaqeynaya dagaalada isagoo markaasi wasiir iyo markaasi gudoomiye soo noqday, sidoo kale kusimaha madaxweynaha ayuu soo noqday muddo
isagoo markaasi soo ahaaba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la filayaa in arrintan uu qaban karayo oo uu markaasi maamuli karayaba, inkastoo lagu riday mooshinadii xooganaa ee la isku tuuri jiray, isagoo markaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarku ka tuuray mooshin xoogan oo uu markaasi laga keenay Aadan Madoobe. Degmada Wadajir ayaa looga qaxayaa lacag nooc cusub ah oo shacabka lagu soo rogay. Maamulka degmada Wadajir ayaa ku soo rogay shacabka xaafadaha degmadaasi lacag baad ah oo u dhexaysa $50 ilaa $100. Lacagtan oo lagu sheegay mid diiwaangelin dadka ah, taasi oo ka fajicisay dadweynaha ku nool degmadaasi. Xiriir aan la sameynay maamulka gobolka Banaadir waa iska fogeeyeen in ay wax markaasi ka ogyihiin, balse wax ka qabasho la'aanta maamulka ee arrintan ayaa abuureysa shaki ah inay wax kala socdaan. Waana arrin u gaar ah degmada Wadajir oo aan ka harin degmooyinka kale. Aroorta hore ee subaxii ayaa ku arkaysa xaafadaha degmada Wadajir kooxo hubaysan oo dhar cad ah oo wata gaari saarif ah oo haweenka iyo carruurta ku guraya baabuurta, kadib markii ay awoodi waayeen bixinta lacagahaasi si ay u bixiyaan lacagtaasina ay tahay in markaasi loo xiro qoyskaasi, taasi oo ku kalifaysa qoyska aabbaha ama cidda markaasi suuqa u jirta ee u shaqeysa in lacagtan ay markaasi bixiyaan. Xogo kala duwan ayaa sheegaysa inay jirto shirkad qandaraas ku soo qaadatay mashruuca tirinta dadweynaha xaafadaha Wadajir, taasi oo heshiis lacageed la gaaray maamulka degmada. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guura, waana waqtiga inta badan lacagaha ay sameeyaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo degmooyinka. Mid ka mid ah dadka danyarta ah ee degmada oo la hadlay markaasi nuxurka wararka ayaa sheegay in xaaskiisa oo xaamilo ah hortiisa lagu watay iyada oo muddo lagu haysay xarunta degmada ka hor intaan markaasi la dameen lagu sii deynin. Muwaadinkan ayaa sheegay in aysan awoodin $50, waxa uuna ka codsaday maamulka gobolka Banaadir inay arrintan wax ka qabtaan, iyaga oo tixgelinaya bisha barakeysan iyo duruufaha abaaraha iyo markaasi sicir bararka isugu jira ee ka jira dalka. Lacagaha ayaa loo qaadayaa sida tan guryaha jiingada oo ah $30, fiilooyinka $50 iyo dabaqyada oo $100 ah. Dadweynaha degmada ayaa horey u bixiyay lacaga lagu sheegay dariseen oo gaaraysa $32, taasi oo markaasi lagu tirakoobayo guryaha, waxaana kaloo qasab ah in qof kasta oo degaya guri cusub iyo milkiilahaba ay bixiyaan lacaga uu markaasi u dhexaysa $20 ilaa $50. Maamulka ayaa sidoo kale adeegsanaya xeelad uu lacaga laaluusha ku siinayo idaacado iyo markaasi shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah si aysan markaasi cabashada dadweynaha bannaanka ugu bixin. Dadka degmada ayaa u sheegay nuxurka wararka inuu markaasi degmada kax ka bilowday kadib markii ay isku dabsadeen dhibaatada ciyaal warada iyo lacagaha baadda ah. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dadweynaha degmada Wadajir ay la daala dhacayaan amni darada baahsan oo xilliyada habeenkii oo ciyaal wara ay dadka guryaha ugu golaan. Qoysaska qaar ayaa kuu sheegaya inay markaasi u guurayaan xaafadaha aysan dowladda ka talin sida Xamar Jadiid, maadaama waa xaafadaha markaasi kale ee markaasi ahba kuwa markaasi ka mid ah inta badan ay yihiin kuwo iyagu xubnahan aysan joogin shirkadaha oo ay doonayaan inay u guuraan si lacagahaas aan looga qaadin. Si kasta oo xaaladda noqoto, guryaha degmada Wadajir ayaa laga qaadaa 2 canshuur, mid waa sanadle oo degmada qaado, midna waa 6 biloodle oo wasaaradda maaliyadda qaado, taasi oo aan wax adeeg ah loogu qaban shacabka, waxaana hadda loogu daray lacag aad markaasi baad oo gaaraysa $50 ilaa $100. Si la mid ah, degmada Yaqshid ayaa markaasi howlo ceenkaasi oo kale ah ay ka socdaan oo markaasi lacagahaasi la isaga qaadaa. Sida xoga aanu helino ay sheegayaan dadii markaasina la hadlay. Halkan waa nuxurka, haddii aad ku cusub tahay ku soo biir ka mid noqo daawadaasha iyo saaxiibada ku xiran. Waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo amaana Allah, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadiino.